miyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si degdeg ah ugu baaqay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya inay hor yimaadaan xildhibaanada golaha shacabka si loola xisaabtamo. Wasiiradaas oo kala ah wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Abuuq Islaaw Ducaale iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Abdullahi Salaad Omar si wax looga weydiiyey arrimo quseeya oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa wasiirada amniga iyo gaadiidka ee xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyr uu baaqay in looga baahan yahay maalinta axada ah ee soo socota xildhibaanadana ay u diyaar garoobaan in kulanka baarlamaanka Soomaaliya ee axada toddobaadka soo socda inay kasoo qayb galaan, isla markaana su'aalaha dhowr ah oo quseeya xaaladda dalka si loola xisaabtamo ay weydiiyaan wasiirada amniga gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Maxamed Abuuq Islaaw Ducaale iyo Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar. Qodobka 32aad faqrada 2aad xarafka da wuxuuna farayaa maalinta axadda ah xukuumadda iyo wasiiradeeda in lala xisaabtamo su'aalo la weydiiyo. Dhowr jeer halkaa waxaan ka soo jeedinay guddiyada in looga fadhiyo inay wasiirada halkan keenaan su'aalo la weydiiyo oo ku saabsan shaqaday u hayaan mujtamaca Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaanada waxaan u sheegaynaa maalinta axadda ah soo socota halkaa waxaa loogu yeeray wasiirka amniga iyo wasiirka duulista hawada. Xildhibaanadan waxaan rabnaa inay halkaa maalinta axadda ah ku soo xaadiraan. Si kastaba, tiro ka dhowr jeer ah ayaa wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiir kale waxa ay hortageen xildhibaanada golaha shacabka federaalka ee Soomaaliya iyo su'aalaha dhanka amniga ah iyo su'aalo kale oo qosiyay wax laga weydiiyey xaaladda dalka Soomaaliya. Inkastoo su'aalahaas markaasi la weydiiyey wasiirada ay ka jawaabeen qaarkood, haddana ma jirto wax muuqata oo laga qabtay ama isbeddel ah ay sameeyeen wasiiradii horey markaasi u tagay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya hortooda iyo kuwa hadda loo ballansan yahay in maalinta axadda ah ee soo socota looga yeeray baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, kuwaas oo ah wasiirka amniga Maxamed Abuuq Islaaw Ducaale iyo wasiirka gaadiidka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar. Kulan looga hadlaya ammaanka magaalada Muqdisho ayaa xalay waxaa isugu yimid mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka Banaadir, waxaana gudoominaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed waa Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Shirka ayaa ahaa kan isbuuclaha, waxaase diiradda lagu saaray ammaanka iyo sidoo kale roob laga cabsi qabo in magaalada Muqdisho uu ka da-o maalmaha soo aadan. Shirka waxaa looga hadlayay diyaar garowga roobka la filayo in Muqdisho uu ka da-o, kaasoo la sheegay inuu dabeelo wato, waxaana hore dowladda Soomaaliya uga soo saartay digniino ku aadan in shacabka ay u sii feejignaadaan roob la filayo in magaalada Muqdisho uu ka da-o. Sidoo kale kulanka waxaa la iskula soo qaaday adkeynta ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan ciyaarta kama dambeysta ah ee degmooyinka gobolka Banaadir oo caawa la ciyaarayo, taas oo ay ku ballansan yihiin degmooyinka Waabari iyo Dharkinley, si shacabka u daawasho tagaya garoonka kubadda cagta ee Injineer Riiso X Konis ee magaalada Muqdisho, ammaankooda loo sugo, magaaladana sideeda kale amnigeeda laga shaqeeyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa gudoomiyaasha degmooyinka waxa uu faray in ay adkeeyaan ammaanka gudoomiye kasta degmadiisa lagulan xisaabtamayo. Gobolka Banaadir mas-uuliyiinta shirkaasi u fadhiisay waxaa qayb ka ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir kan maaliyadda, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, waxaana amarada laga soo saaray qayb ka ah in ciidanka ammaanka ay heegan buuxa galaan caawa oo ay dhacayso ciyaarta kama dambeysta ah ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale ciidanka la faray in ay shacabka u fududeeyaan marista wadooyinka qaar oo ay adag tahay in shacabka ay si caadi ah u maraan, si ay si nabadgelyo ugu qabsoonto ciyaarta kama dambeysta ah ee degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ciyaarayaan Dharkinley iyo Waabari. Mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxda Hirshabeelle waxa uu ugu baaqay in ay gacan ka geystaan xalinta xiisadda ka taagan degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan.
shukri caabi cabdi ayaa faahfaahinaysa. maalmihii lasoo dhaafay waxaa degmada abuule burde ee gobolka hiiraan ka jiray xiisado siyaasadeed iyo banaanbax uu ku dhintay hal ruux, laba kalena ay ku dhaawacmeen. waxaana xiisada ka hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya, xildhibaan maxamuud cabdiraxmaan beena beene oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado waxa ka socda buule burde iyo khasaaraha dhimasho ee ka dhacay. wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in madaxda hirshabeelle ay tixgeliyaan cabashada dadka reer buule burde, hase yeeshee cabashadooda aan xabad loogu bedelin. isaga oo sii hadlayay xildhibaanka ayuu sheegay in madaxda hirshabeelle ay kala hadleen xiisada ka taagan buule burde, sidoo kalena uu ugu baaqay odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi in wax kasta uu jira lagu dhameeyo wadahadal. aan golaha shacabka soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ka dhacday buule burte shalay mudaaharaad ku dhinteen wiil reer buule burte ah, wiil kalena uu ku dhaawacmay, iyo qulqulitoonka ka taagnaa isbuucidii ugu dambeysay ama hal ama labadii isbuuc ee ugu dambeysay ee magaalada buule burte. waxaan rabaa marka horeta inaan dhaho aad iyo aad aan ugu xumahay. wixii shalay ka dhacay meeshaasna waa iska nasiib darra dadka reer buule burte shalay mudaaharaadkii inuu noogu dhintay wiil reer buule burte ah, wiil kalento inuu dhaawacmay. waxaan rabaa inaan usoo jeediyo odayaasheena reer buule burte iyo shacabka reer buule burte xaalad kastoo magaalada timaaday in si deganaan ah loo wajaho, isfaham darro kastoo imaadana qaabka dowliga gudihiisa nidaamka dhexdiisa in lagu xaliyo. waan dhegaystay cabashooyinka odayaasha qaarkood ay sheegayaan ama wax tabashada ay sheegayaan, laakiin tabasho kastoo jirto waa inaysan gaarsiin dadka in qof noogu dhinto. aada iyo aadaan ugu xunnahay. sidaas si ka fiicana loo dhigi karaa. ciidamadii shalay xabadaha riday amaba mataqaanaa suuro geliyay inuu qof ka dhintana dadku waa soo banaanbixi karaan, wax ka qalda ma laha, laakiin waa inaanan xabad iyo dil loo geysanin. arrimaha iyo tabashada maamulka hirshabeelle ay ka sheegteen si nabadoon oo ilbaxnimo ku jirta lagu xalin karaa. odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada buule burde ee gobolka hiiraan ayaa waxay kasoo horjeesteen maamulka cusub oo wasaaradda arrimaha gudaha ee hirshabeelle u magacaawday degmadaasi, iyaga oo sheegay in hirshabeelle ay dhibaato ka dhex abuurayso bulshada degmada buule burde ee gobolka hiiraan. wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda soomaaliyana waxa uu xalay la kulmay diblomaasiyiin ka socotay waddanka swiden, kuwaas oo maalmahanba magaalada muqdisho ku sugnaa, isla markaana qiimeynayay sida ay u shaqeyso akademiyadda diblomaasiyadda soomaaliyeed oo dhowaan laga furay magaalada muqdisho, iyaga oo tala ka siinaya wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ah ee soomaaliya. waxay sidoo kale bilaabeen tababaro gaagaaban inay siiyaan qaar ka mid a diblomaasiyiinta soomaaliyeed ee safaaradaha caalamka ka shaqeeya. mas-uuliyiintan ayaa waxa ay iskula soo qaadeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka soomaaliya in tababaro xiriira oo heerkoodu sareeya la siiyo diblomaasiyiinta hadda soo koraya ee ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda soomaaliya qaadanayso, kuwaas oo sare loo qaadayo xirfadooda diblomaasiyadeed, loona baahan yahay in ay horumar iyo aqoon badan ay ka muuqato safaaradaha soomaaliya ay ku leedahay dalalka caalamka. mas-uuliyiinta kulankan qeybta ka ah waxaa ku jira wasiirka gaashaaniga ee dowladda soomaaliya, waxaa sidoo kale kulanka ku sugnaa madaxa howlgalka AMISOM Francisco Madeira. madaxweynaha soomaaliya ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay door weyn dhallinyarada xilligan ka siinayso siyaasadda dalka. cali xasan ayaa warkan faahfaahinaya. madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa kulan casho sharaf ah ku maamuusay dhallinyaro ka socotay ururada dhallinyarada heer qaran iyo heer dowlad goboleed iyo kuwa maamulka gobolka banaadir ee ka qayb galay shirweynaha qaran ee dhallinyarada soomaaliyeed ee 2019. madaxweynaha ayaa uga xog waramay dhallinyarada qorshayaasha ku qotomo awoodsiinta siyaasadeed iyo dhaqaale ee dhallinyarada, kuwaas oo dowladdu ay ku bixinayso horumarinta iyo xoojinta kaalinta ay ku leeyihiin hogaaminta dalka. waxaan haatan u soconnaa in aan shacabka soomaaliyeed ee dhallinyarada u badan aan usoo celinno talalada dalka, taladaas oo ka bilaabanaysa doorashada. dhankooda dhallinyarada soomaaliyeed waa in ay naftooda kula xisaabtamaan dadaalka ay dalkooda geliyaan iyo gacanta ay ka geystaan horumarinta iyo dowladnimada, ayuu yiri madaxweynaha. madaxweynaha ayaa xusay in tallaabooyinka ay qaaday dowladdu ee adkeynta midnimada
iyo madax banaanida dalka ee horseeday dib u soo celinta maqaamka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobolka iyo guud ahaan caalamka. Intii kulanka uu socday, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maruuq Qadiije Maxamed Diiriye ayaa la wadaagtay madaxweynaha nuxurka shirkiga qaran ee dhalinyarada, horumarkii ay ku tallaabsadeen dhalinyarada Soomaaliyeed sanadihii la soo dhaafay, aragtidooda ku aadan qorshayaasha dowladda iyo caqabadaha heer dowlad goboleed iyo heer federaal ay tahay in xalkeeda si wadajir ah loo shaqeeyo.